magaalada ceergaabo iyo wixii ka xiga dhinaca jihada dhinaca kale ee galbeedka waqooyiga waanu daadegnay. waxaanu marnay dhul dharfooyina buuro aad taayirku oo keliyihi bannaan yahay oo aanu wareegayno uun oo dhowr iyo soddon kilomitir iyo dhowr iyo soddon kilomitir oo mararka qaarna aanu toddoba saacadood soconaynay, mararka qaarna aanu afar saacadood soconaynay. waxaana xiise geliyey aakhirkii waxaanu ku soo daadegnay halkan aanu joogno oo markaanu daala ka soo dhammaanay aanu nimi gaacid. waa buurta Surab oo aanu iskuullada ku dhigan jirnay markaanu carruurta ahayn inay tahay buurta dhulka Soomaaliyeed ugu dheer. shimbirbiris baa la yidhaahdaa. mar dhow bay muuqaalkeeda idin tusi doonaan inamadu. waa buurta ay daruurtii iyo dhagaxii isgaadheen dhulkii gobolka Sanaag. halkan aanu joognaa waa magaalada Gaacir la yidhaahdo. waa dhul beereed keliyeed maaha, inta ku xeeran oo dhan oo ah dhowr iyo toban magaalo ah dhammaantood sidaas bay dhul beereed u yihiin oo beeruhuna beer biyood u yihiin, maaha beero roob. waxaa la yaab leh khudaartu waxay uga baxday maxaa kaa galay khudaarta hoose iyo geedka sare oo liin macaan iyo cambe iyo maange iyo liin dhanaan iyo mid walba leh. dadku way dhalaalayaan, waa dad khudrad cuna. caanihii lo'da way ku haystaan, caani xoolaadkii kale way ku haystaan. baruurtu wax ma yeesho oo xoolahooda hilibka jiidhka ah iyo baruurta isku sibaa looga isticmaalaa halkan. laakiin nasiib darrada haysataa wuxoodaa ay soo saareen iyo tacabkaasi meel ay u iibgeeyaan ma hayaan. haddaynagu og in dalkeenna intiisa badan khudradda lagu cuno looga keeno Itoobiya. sababta ugu weyne halkan looga qaadi waayey waa wado xumo, waa gaadidla'aan, waa shidaal qaaliya. sidaa awgeed ayay bisaylka xaddaafka ah khudraddu sidaa ku noqotaa, marka dambena ay geedka ka soo daadataa un sidii jannada. waxaa kaloo la yaab leh sidii uu Maxamed sheegayey, min buur ilaa buur, min magaalo ilaa magaalo, umushu ma haysato ambalaas, waddo marana ma haysato, iyadoo gacmaha lagu sido ayaa lala doontaa halka ugu dhow ee uu qof daweyn hayaa ama irbad hayaa uu joogo. in badan oo ka midii waxay ku dhiig baxdaa dariiqyada. waxaan la yaabay saako aan meyr joogay magaalooyinkii ugu qadiimisanaaya ee xeebta oo degmo weyn oo caana ah iskuul dugsi sare ah ma laha. manaan filayn inaanay dugsi sare lahayn, lamaba anoo tii la yaaban baan gaacirimi iskuulba ma jiro, kuwa kalaanimi iskuulba ma jiro, dugsi sare iska daay, iskuul hoose ayay dirqi ku samaystaan oo ay ku helaan, oo macallinkuna inuu joogo buuraha dhexdooda bilo iyo bilo ay ku adkaataa marku fasaxiisa gaari uu ku fasax tagaba waayo. gobolka Sanaag wuxuu leeyahay sifooyin ama calaamado cajiib ah. marka koowaad waa gobolka ugu ballaaran ee Somaliland oo wuxuu isku leegyahay saddex gobol ama afar gobol oo Somaliland ka mid ah. marka labaad waa gobol leh khayraadka dal uu u baahan yahay oo dhan. wuxuu leeyahay buuro dhan oo ay dadku ku dareeraan oo macdan laga qodanayo dahabku ugu qaalisan yahay. wuxuu leeyahay beerahan aanu dhex joogno oo beer biyooda iyo durduro. wuxuu leeyahay kalluun iyo badda ugu dheer ee xeebta ah. wuxuu leeyahay dekedo yaryar oo dekedo kalluumaysi ah
oo aa dhismahoodii qabyo ka yahay oo ay la'yihiin laashkii isla la'yihiin laashkii iyo dekedii iyo kalluunkii ay la soo baxeen suuqii ay geyn lahaayeen waxay leedahay gobolku dalxiiska ugu qaalisan ee uu yeelan lahaa dal waxaa ku taal buurtan waxaa ku taal buurta daalo waxaa ku yaalla dhulka aanu marayno ee aad arkayso oo mar dhow ay idin muugbaahiyaha idinka tusi doonaan daaraha fillooyinka ee buuraha bartankooda ku yaalla dadaal badan oo ay dadku sameeyeen weli may helin dowladnimo caawisa ilaa ingiriiskii oo u suuq geysa oo waddo u samaysa maantana waabay ugu daran tahay oo waxaad arkaysaa sidiina looga sheegay magaalooyin badan markay abaartu hareeraha ka dhacdo ee lagu soo guuro ee laysugu wada yimaado halkan layska ku dhacaya waxa uu keenaa inay yaraato wax soo saarka niyaddii iyo laabtii ay dadku u hayeen tacabka badan ee ay samayn lahaayeen waxaa kaloon arkay inkastoo ay somaliland la qabto dadka ku nool gobolkan saraag wuxuu u badan yahay dhallinyaro xooga laakiin gobollo badan oo kale oo aynu joogno oo aynu ku noolahay waxay kaga fiican yihiin waxay ogol yihiin ciidda waxay ogol yihiin inay foorarsadaan oo ay beertaan oo ay qotaan waxay ogol yihiin inay u adkaystaan inta geedkaasi u go-ayo waxay ogol yihiin tacabkooda inay marka dambe ku raaxaystaan waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu gobolkani noqdo gobolka ugu weyn ee haddii balaayaba dhacdo ilaahay inaguma keene aynu dhammaanteen ku baxsanno dadkuna ay fahmaan nimcada ku duugan dowladuhuna ay u soo degdegaan oo waddada iyo suuqgeyntaba ay ka